wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa maanta xadhiga ka jaray labada bariish ee magaalada Burco oo dayactir weyn ay ku sameysay wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Soomaaliland kadib markii ay waxyeeleeyeen daadadka roobabkii ka da'ay magaalada Burco waxaana wehelinayay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo waliba maamulka shirkadda Hirad oo hirgelisay dayactirka bariishka Deero iyo China Injineer Faarax Xuseen gudoomiyaha shirkadda Hirad ayaa faahfaahiyay dayactirka uu ku sameeyay bariijada magaalada Burco sidoo kale bar saabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka xugeenka degmada Burco Maxamed Xoday ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta waxa halkan aanu dhagax dhignay oo wasiirku noo dhagax dhigay bishii sagaalaad ee sanadkii hore halkan aynu maanta joogno ee dhisan ee dhammaystiran iyadoo wada xufrado iyo godada waxaanu kale oo wasiirka isugu nimi iyadoo daadadkii iyo duufaanadii sanadkii hore bishii shanaad iyo bishii lixaadna qaadeen oo dabeedna ilaahay mahad ka gaadhee ilaah baa mahad leh madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo tii baynu maanta midhaheedii joognaa gurmadkeedii iyo dhagaxdhigisteedii iyo dhammaystiristii baynu maanta dul taagannahay aad iyo aad baanu wasiirka ugu soo dhoweynaynaa iyo wasaaraddiisaba waanaanu u mahadnaqaynaa maantana arkaysaan jawaabtii uu madaxweynuhu soo bixiyey isagoo wasiirka howlaha guud uu runtii hawsha aad dhexda ugu martay baaqina uu noqday in markiiba laga soo jawaabo maanta labadeenii biriyeesh haddaan reer burcanahay waxa la odhan karaa waa dhaxal runtii aan guuraynin waa runtii maanta baqdin ma leh sida loo dhisay iyo sida lacagta in loo geliyey iyo sida loogu diyaargaroobay haddii wax dambe yimaadaan inaanu si cayaara iyo si hawlyartoona waxa ay dhashay in ay qayladhaan maamul iyo shicib ay sameeyeen dadka reer Togdheer qayladhaantaas waxaa si taban markiiba uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi si togan uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi iyadoo kharashkii ay ku maaragtay qiimeysay wasaaradda howlaha guud uu soo bixiyey si dhaqsa kharashkaasoo lacag $500,000 gaadhaysay runtii waxaan jecelahay halkan marka koowaad inaan uga mahadnaqno madaxweynaha qaranka mar labaadka wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dhinacayga taagan iyo staafkiisa hadday tahay injineerada wasaaradda iyo howladanadiisa kaleba oo runtii si firfircoon uga howlgalay qiimeynta eegista dhismaha ka howlgalka fududeynta inay shaqadeena qabsanto wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland iyo weliba shirkadda Hirad waxaa mahad ilaahay ah inaynu furro labadii bridge oo si adag ay shirkadda Hirad u dhistay alxamdulilaahi rabbil caalamiin in hawsha ah aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridge-ka labada bridge uu suurageliyey mahadda koowaadna leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo iyadoo aan budget ku jirin oo lacag loo hayn oo wax loo qoondayn marka arrintani ay timi amray wasaaradda maaliyadda banka iyo inaanu annagu hawsha qabanno oo dhaqso u qabanno inteeda isu kaa xidhay lacagteedana ballan qaaday oo inuu bixiyo sidiina aanu ku hawlgalay hawshaasina ku qabsoontay Mahad Cali Goodir Star TV Burco.